horta ninkan batuula key ama nabi sida yaqaano horta madanayskiwax ilaahayna caladaa tihiin bal waxaan la yaabanahay diladan dhicisa waxaan la hadlaya qabxadan qabxadu dhashay ee wax wasa waaye ilaahay baan ku reeba ilaahay subxaanahu watacaala kulanti wacan asalaamu calaykum saaxiibayaal meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada waa tabliiqi baraha bulshada walaalkeena Cabdulcaziz Reyli marka hore waxaan idin leeyahay waan ku faraxsanahay inaan isku soo laabanno mar kale innaga oo caafimaad qabna isla markaana wada faraxsan oo noloshaynu ay tahay mid wanaagsan isla markaana leh rajooyin rajooyin wanaagsan oo annaga iyo dunida dadku dhaqan baan wax ugu qaban karno barnaamijkeenii ama xubintii taxana ahayd ee ardaydii shaydaanka waxaan rabaa inaan markaan ku soo qaato mawduuc aada u xasaasiya shakhsiyaadka ugu aflagaadada iyo cayda kulul ee marka ay hadlayaan hadaladoodu dadka ka ilmaysiiyo calashaan ereyada afkooda ka soo baxaya oo ay ficnaa lahayd intaas ay dhahayaan inay ku cibaadaystaan ilaahay ku baryaan waa shakhsiyaad qofka ay ku dhagaan ta qof uma dhinno shakhsiyaadkaasi oo qaarkood aad taqaanaan kuwo kalena hadda aad baran doontaan oo aan la yaabo anigu aflagaadada waxaad moodaa mugtahay dadka markay caytamayaan qaarna caydu afkay u saarsaaran tahay qaarna waxaa waaye xanaaq wax yaroo ka keenay waxaan rabaa marka inaan midmid usoo qaadanno sida ay u kala culus yihiin iyo weliba erayada ay ku hadlayaan macnaha mugtahay qofka markuu xanaaqo masali markaa xanaaqdo adiga shaydaana kugu adeeganayo shaydaanku wuxuu ku tusinayaa ficilada xunxun kuwooda ugu adag ayuu soo qaadanayaa shakhsiyaadkan ma dhahayo dad xun waaye laakiin shaydaan ayaa ku kalifay inay sidan dhaqmaan muuqaalka ugu horeeyo aan isla eegno inta aan sheeke iyo warbadin laakiin haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir janaalka sabskraibde gambareelka furo muuqaalkaana sheergalay laagta waa muhiim saaxiibo badan ayuu muuqaalku gaarayaa sabskraibteenu aad bay u yartahay muuqaalka koowaad aan isla fiirino bal waxaan la yaabanahay diladan dhicisada ah ee kaafirada ah iyo dhilooyinka dhafoorkii riyaha leh habraha hagaasay ee dayacan ee sinaysta yaa ee isa soo raacaya ee gaalnimo garab isku siinaya ee daacas dad la dooda aamusilahayeen ayaan la yaabanahay diladii dhicisada ahayd ee nebigeena maxamed sallallahu calayhi wasalam caysay markay maqashay filowga iyo sabskraibka kala noqda iyadood moodayso naag waalan oo 100 jinni ay ku jiraan oo buuma yar gashan bay waxay tiri waan islaamay haigala noqonina sabskraib ii saara waan islaamay waana shahaadinayaa sidaana muslim laguma noqdo naagahan jidka kuugu jira kuusoo hadlayna waa kaafiriin hadday is astureen xataa foolxumo ayay iska astureen fariista salaamaad min kullaha faadilaa waa yahay aflagaadadaas yacni inta badan waxaa laysku mariyaa si shaarac ah social media ayaa laysku mariyaa anigoo ka xun muuqaaladan inaan idinla wadaago haddana ma ahan muuqaalo qarsoon oo waa kuwa everywhere la geeyey social media oo dhan ay yaalaan laakiin waxaan ka fiirinaynaa qofka dadka qaar aflagaadada sida ay ugu sahlan tahay iyo sida ay hadallada yaab kale usoo tuurayaan bal muuqaalka xigo aynu daawanno waxaan la hadlayaa qabxadan qabxadu dhashay ee wax wasa waaye ee uf la wada yiri uf oo la diiday in la booso 24 saa waxay siiyataa qori marna siilka iska gelisaa marna waa dhuuqdaa subxaanallah uf baa lagu yidhi oo in lagu wastaa lagu diiday dantuna waxay kuu geysay inaad qori qaadatid oo marna siilka iska gelisid marna afka iska gelisid sharmuuto weynaato qabxadoo la nacay baa tahay baakhad baa tahaan kuri bulleecad jabtay kama duwanin raaniyo isku filan bay noqotay raaliyo naagnimadeeda ma gaari kartid nasabnimadeeda ma gaari kartid ma fahantay meella kama gaadhid baan kuri ha ka yaabi carab duureed baa tahay naayaa bilaasinji baa tahay xaggaad gashaa arxalkaad gasho ii sheeg xaggaad gashaa bilaasinji baa tahay carab duureeda baa tahay raani isku filan bay noqotay waxaan kuri dadku kala wacane ilaahay baa daarood ismaaciil ka dhigay ilaahay baa dhulbahantoo dhar daraawiisheeda ka dhigay sinji iyo qabiila kuma gaadhid urayso wax kuwasa raadso taa unbaa dan kuu ahay muuqaal kale oo aniga aan la yaabay oo adag erayada gabadhaasi u heli og tahay afkeeda si hadallada uga soo baxayaan iyo sida ay markaasi weerarka afka u qaadayso oo ay macnaha qofka ma ogtahay marka wax unaa sheegayso musal shaydaan ay u ahaadeen shaydaana loo saariyaa
لكن دم بياس أقرأ لغوغة بسانيا وفعل الشيطان وكوغة سبعرد الشيطان أياتاي انتاس عاد عايتان ليس سكولك كجرتها فصل لغانا يسا فصل كالشيطان كجرتها قال راعياش ان يدك قالوبي لعب صنايو لبقى اينا بناك اسكينان قمنت كحن سوق رايد ورانو ادكو شاي كل بلوغة اني هو صاري حد اقدم بيس اللبع فاق صور هذا بلوغة صاري فلوق يجوا بدو فلوق يصعد هين فلوق يني أبهين وصي فلوق يني مرة بنداف نعلق ين على دورش وح إلهي نعلق تين فلوق ينسيلا إلى تين بختي هاي فاق صعدها أنا أدي أخانه هذا قش كده كدروا إيه هذا قش ناتي قش ما العشتة إلى برمبرة قش ما سقى قش هذا جوري قديت إلى برمبرة كجلسة بختي هاي أوف أقول هذا وحن أتشيلي سوشيدان بروك وينكره كلي سياسمي أيضا سميسي أنا شغلك ملي أيولي هاي فصلك دتك نكتوي بريهين سدوا كلا مقالة عرض معهن مقالة بعدر معهن ومقالة كوكبان والسوسة مري السوشيال ميديا أعلد اللوي خان تيك توك تيك توك وعمل لمتي جبدة عن أفلاج دوني إنه يقاون تاي جبدة عن قاونين أفر إلا بتنسى أفكده عايك بحيسة ورقم حمو وأنشحهم مال وعلم وتيك توك على كل حال مقارنة هذا عن صديق كوا كوالي يا صديق هذا حن مقارنة كوا لقاتين كأ سلامة منير كان لحيد أبان الله الله يه وين لا جاي الورا ليال الله عافيه ليل عاد لكن إنفيوس لقول هذي وعل كان منير بصوصة شخص كان أباني كان وحو كمدي هاي شخصيات كأو عايدة كلهم ee aflagaadadu ay u tahay dhaqan 4 iyo 20 saac qof ayuu ku dhagan yahay inta badan gadaal ayuu saaraa qofka markaas uu rabo inuu wax ka sheego markan wuxuu ka hadlayaa arinta ka dhaxeysa CK Ismaaciil Haaji wiilina isagu mar walba aflagaad u laadaya abani salaamaya waligaa stakhbar galbeedkiya bartamaha Afrika Ismaaciil Haaji wiilii roleeda oo mataanaha media YouTube la hanjiray yaan ka naxay wallahi hadalku ku hadlay horta ninkan batuulakay amma nabsadi qaano horta madaniski waan ka daaynaa dirkabe gudini kan dumar ka dhanba ka yaacay si keenna wad koogtiin way ma farax xun weeyaan oo dhintay oo xaasid weey adu wax ku hayn la kan wallahi inaad waxba haati xaas dhintay weey oo taana hambiiriya waxa laga hayay isagoo kamarada ee gabadha waramada kala raaxaysanay laakiin ay soo bandhigay videoni laakiin youtube ka wad ogtihiin hadii hal shay qufleey soo gelisid waxba laga saaray haas inta weey ciyaalka dib u soo noolaanayaan laakiin Ismaaciil Haaji iskaad kayso walaal wad ooy sawan ogaa iskaad kayso wiil kan batuula kayna birta ayaan kala dagi doona birteenana way kulan doontaa dadka walaalayaal dab waay mararka qaar waxa dhacdo shakhsiyaadka qaar intay caayda u adkayso waayaan oo ay u adkayso waayaan oo ay ka badbadato waad shakhsiyaadka ay ku dhawayd caaytama waay oo ma aha dadkan aan ka hadlay dadka caadiga dad caaytama oo diimaha caaya oo ilaahay wax walba u gafay sida gabadhaano kale aniga yurba ku noolay xurriyad baan haystaa imana maamuli karaan haddii maanta la ku soo celin karaan ugu ma soo celin karaan haddii islaamka kaas yahay oo dadka xurriyad loo diidayna hak islaam rasuulka allee dii rasuulka way diiday iyo quraankii ilaahayna waa aaminsanahay bay taraas isku gali karaan waxa isku gali karaan rasuulka sagaal naag bu kufsada laakiin ilaahay sagaal naag ma kufsanayde dabadaar markii ay bilaawday inay nabiga iyo caayso diimaha oo ay gaaranahay kananahay waa ka baxay diinta waa ku soo laabtay bi dhaadhaadha waxa lagu bilaabay weerar caay ah oo aniga iga yaabiyay tiinna waxay bilaabeen habeen iyo maalin inay caayaan iladii dhicisada ahayd in nabigeena maxamed sallallahu alayhi wasallam caaysay markay maqashay filowga iyo subscribe-ka kala noqda iyadood moodayso naag waalan oo 100 jinni ay ku jiraan oo buuma yar gashan bay waxay tiri waan islaamay haygala noqonina subscribe-ay saara waan islaamay waan shahaadanaya sidaana muslim lagu ma noqdo naagahan gal raacayaash niyada ka gaaloobay ay la cabsanaayo la baqayna banaanka iskeenaan comment ku xun soo qoraayo horan uu adigu marka intaas oo aflagaada oo tiin badan ay caayeen oo meel bacay loo marsiyay markan ooyinay jabsatay ay bis aflagaada bis waa lagu ooysi
وردت كقار إلهي كلام هذا الشيء عائي أفلاجات كلية أي كذا أيسيان إلمو محل إلها إلهم كدائي إلهم كدائي وقبل إلى نبي عينيس بس إلهي ما قريبا إلهي سبحانه وتعالى حدو إله شنو السقى قريبا ومتاس شيدان كو خالد كرا لكن محله بعيني هاي مركا قصو قدبوا ضد كاس أفلاجات دونية هل فرينا ربع أنت أنا وقدره قف قف وسكودع كرا حافظها مركل تشوجوا ليس أفلاجات ديا وليس عيا وحول ليسكم مرة بتمرك خار لكن هذه هل كان ليسكو عايو أنا ده هنوحى استعماله ده يوكل دون أي استعماله أرامو سومالي سواحلي كوكونيو كوشيتي أيرش يهود قومية ده أدوية إلهي كو أبو روبان أي استعماله عرب مركب حلو بهاي هاي annaga soomaalida ka warama hadii noola diwaan galiyo in aanu noqono dad 24 saac mid mid isugu dhigano iscaynaya tiktok ga lacag laga sameeyaa waxyaaba lagu soo bandhigaa waa la isugu wacyi galiya fariimaha la isugu gudbiya waa laga saaxiiba waa laga sheekeysta dhaqanaal la isugu gudbiya dadka qaar waxay ku soo bandhigaan faa'iidooyin way annaga soomaalida aan negatives u doornay واي أنا قصو مالد أباد سيد بس أنا دورني أو سيد كحن بس أنا وادني أو سيد كيس ونعكسن لنا عبد بهذا اللي أو أذويني لنا عقير كأو أذويني محا حمان تندبت تعجرير تيك توك بل إسكو لابتا دات في عناتهين قبل سو مالد ونعكسن مركان نفيري أنشح لأ لكن مالين بموقال كان لوفك لغو سارا يو مالو كاسي بحنا تقروا عنا يالي دي قف وعيتم وحتى دين إسلام كعايو بلو في صدق قف كاس وحالوس وقرع لبعتن كن صدن كن أو كومنتيا أو إلا جحنيها أه لبعتن كن أو كلا أو لفن ولا سارة وواب لبعتن كان كن وعيتم يعني لبعتن كان كن أو لف أسرت انتي كتمت أو هالك دين تي نبيجي إلى هاي العاية وكورة رتاسي اسخبط سيبا لنا شوف في رسالة يقولي يا رجل ما يراسك رافي هم راسنا مستي سق جانمو قبل أسوي في رسالة سعيلة هاي دينتي لا يدي نبي ذا عيني سا لوف كان لوف سارة لا بعطون كنا لوف سير لو سارة ما تبون كنا لوف سير لو سارة أيوة تبون كنا كمان سليب بحي تبون كنا لوف سي كل شيء مسي لوف كم وقت واحد جعلات إلا سارة ورالع أكتر جيني ما سارة لوف كان جيني شيطان ما سارة ولا لي ألو مسمى فهز الدين قام كده دي رجلين توايه قف كله في قصار نكودن بواسام زين عليه عرفت ده حبين تشنات برامج كان عينه هو ما قدرنا أرضي دي شيء دانكا وحاله ترجع لي أوكلية إن أنا قصو قاتو قريب كم دة دة كنوع سكرة وأول شخصيات بدن أيام كت جاي أو سنت دة كإلي ميسيسة أو أف لجاء دة أفكو دمرك أي قصو بعضه أتسلا هاي أفر إيه الله بعتنك الساعة وحي عيان موي هولك لا عيان ملهم جدعان حبنت أنت يا جسوع جب جبيني يا ورواد السلامي شيدانك أنا سكعل إنه أصلا وحكي بدله إلهي كبغي باي باي